Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigay nin hubaysan oo dhawaan laga duubay muqaal argagax leh oo ku baahay baraha bulshada isaga oo rasaas ku ridaya wiil ku sugan degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Doodishe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in muqaalkaasi uu ahaa mid si khaldan loo dhigay, isla markaana aysan jirin cid toogasho lagu dilay ama lagu dhaawacay sida uu hadalku u dhigay. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in muuqaalka ay jarjareen dad leh dana gaar ah, isla markaana ay doonayeen in ay qalqalgeliyaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhawaan ayay ahayd markii baraha bulshada ee internetka lagu baahiyay muuqaal muujinaya nin sita qori, isla markaana ilmo yar qoriga ku taagaya, taasi oo loo fasirtay in caruur yaryar lagu dhibaateynayay, balse taliska booliska Soomaaliya ayaa beeniyay arrimahaasi. 13 September 2022, sida aan horay u baahinay ama aan u sii deynay, 19 bishii August 2022, waxaa jiray fiidiyo la duubay 8 August 2022 oo nin dhar cad wata, isla markaana qori wata, garaacaya ilmo yar, isla markaana xabad ridaya, ayaa baraha bulshada si aad ugu faafay, kaas oo waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed qalqal badan ku abuuray sida fiidiyogaas u dhacay. Marka wareysigii aanu bixinay 19 August ayaan ku sheegay in arintaas ay tahay fiidiyo la edit gareeyay, aysan ahayn arin rasmi ah oo si rasmi ah aan u dhicin. Sida fiidiyogaas loo edit gareeyay ama loo jarjarana ay tahay si provocation ah oo loogu talagalay in lagu cadeeyo in ninkaas wiilka yarka uu dilayo. Haddaba sida maantaba aan rabno inaan ummadda u cadeyno, waxaan halkan maanta idin kugu soo bandhigi doonaa waalidka dhalay wiilka yar ee la uleynayo, isla markaana agtiisa xabadda lagu ridayo. Ninka xabadda riday, waalidkii dhalay ninka duubay fiidiyowga oo wax ujeeddo guracana aan ka lahayn, laakiin fiidiyo uu duubay uu saaxiibadiis u diray, saaxiibadii ay jarjareen oo social media ku soo galay. Marka waxaa ila taagan maanta waalidiintii dhalay wiilka yaroo la uleeyay, ninka xabadda ridaya oo wiilka yar xabadda ku ridaya uleynaya, iyo waalidka dhalay wiilka fiidiyoga duubay iyo wiilka yaroo la uleynaya waalidkiisa, marka iyo wiilka yaraa ruuxiisa waana la taagan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda u cadeyno in sida loo qalqalgeliyo dadka loona tusiyo aysan ahayn, isla markaana dhanka xun ee negatifka uu leeyahay social media ay leeyihiin ay tahay wax provocation ah oo waxba ku jirin in dadka lagu qalqalgelin karo. Waxaan rabnaa inaan u cadeyno waalidiintii ama ummadda Soomaaliyeed arkay fiidiyowaas uu qalqal ku abuuray inay raalli ka ahaadaan cidda falkaas samaysay ruuxeedana lagu raadjoogo, insha Allahna maxkamadda awoodda u leh aanu soo hortaajin doono. Ilyas Dawud Xasan, Star TV, Muqdisho. Hadal. Oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8 8 4 gees ama 8 2 4 gees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.